kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada isbabardhig gaar ah ku sameyn doona saddexda filim ee caanka ee taxanaha oo dabcan sheekooyin ahaan isku xigaan waa Koy Milgaya, Krish iyo Krish 3 oo dabcan saddexdan filim waxay ka siman yihiin superstar Hrithik Roshan hogaamiye inuu ka yahay, sidoo kale tan aabihiis Rakesh Roshan dabcan soo saare iyo director uu ka yahay waxay ka dhigan tahay marka waa taxano lagu bartay qoyska reer Roshan, waxayna soo bilaabatay sameynta taxanahan sanadii 2003. Waxaana la dhihi karaa waqti ahaan waa taxanaha ugu cimriga dheer oo ay Bollywood ka sameeyaan. Waxaan isbabardhig gaar ka sameyn doonaa saddexdan filim ee caanka ah, ganacsiga ay sameeyeen, guulaha ay gaareen, sidoo kaleeto waxaan eegi doonaa biladaha lagu qaatay, sheeko ahaan qiimeynta ay xambaarsan yihiin, arrimo kale ayaan fiirin doonaa. Bal marka koowaad aan soo qaadana filimkii Koy Milgaya, waqti ahaan wuxuu soo baxay 8 Agoosto sanadii 2003 ayuu soo baxay, wuxuuna soconayaa waqti ahaan 171 daqiiqo. Fariintiisa waa qayaaliga science fictionka. Filimkan waxaa la saaray 450 tiyaatar. Waxaa hogaamiyaalka ahaayeen dabcan Sid Diiwaan Gashan, Hrithik Roshan iyo Pretty Scene, wuxuuna ahaa filim si heer sare loo agaasimay, halka dabcan Reeqa iyo Rakesh Roshan ay doorar muhiima ku lahaayeen. Filimkan maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 2.25 karoor ayuu keenay, sidoo kale saddexda maalmood ugu horreysa wuxuu keenay 6.45 karoor, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 12.9 karoor. Cimri ahaantiisa Koy Milgaya wuxuu keenay 47 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 30 karoor, wuxuu noqday super hit ayuu noqday filimkan. Qolyaha cajaladaha qeybahana saami ahaan waxay ka heleen 28 karoor. Koy Milgaya waxaa tigid u goosteen Sid Diiwaan Gashan 19,432,000 oo qofood. Filimkan waxaa u suura gashay 12 toddobaad ka badan tiyaatarada inuu saarnaado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan fariinta Koy Milgaya markii si weyn looga helay, waxaa canshuurta laga dhaafay gobollada ay ka mid yihiin Maharashtra, Delhi iyo gobollo kale ayaa canshuurta laga dhaafay. Kani waa filim weyn oo Hrithik Roshan dabcan dhaxal weyn uu ka helay, wajiga cusub uu la soo baxay, science fictionka qayaaliga filimkan uu ku matalay. Bal markii aanan fiirino filimkii Krish ee dabcan ahaa qaybtii labaad ee Koy Milgaya iyo waqtigii uu soo baxay, wuxuu soo baxay 23 Juun sanadii 2006 ayuu soo baxay, ama waxay ka dhigantay daawadayaasha qiimaha badan saddex sano kadib Hrithik Roshan ee aabihiis Rakesh Roshan inay la imaadeen qaybta labaad ee taxanaha Krish. Waxaana filimkan la saaray 950 tiyaatar, waqti ahaana wuxuu soconayay 175 daqiiqo. Fariintiisana waa action, wuxuu ku furmay nidaamka loo yaqaan bumper opening ama si waali ayuu ku furmay, iyadoo Koy Milgaya uu ku furmay nidaamka loo yaqaan excellent opening ama bilaabasho heer sare ayuu la imaaday. Krish maalintiisii koowaad wuxuu keenay 6 karoor, waxay ahayd lacag bilaabasho taariikh ayay ahayd, ama wuxuu ku furmay record opening. Waana filimkii ugu horreeya maalinkiisa koowaad 6 karoor keeno. Saddexda maalmood ugu horreysa wuxuu keenay 17.34 karoor. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 72 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 40 karoor, wuxuu noqday blackbuster weyn. Sidaa darteed Koy Milgaya wuxuu ahaa super hit, Krishna wuxuu noqday blackbuster. Lacag ahaan waxaa lacag badnaa Krish oo 72 karoor soo xareeyay, halka Koy Milgaya uu keenay 47 karoor cimri ahaantiisa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Koy Milgaya waxaa lagu qarash gareeyay 30 karoor, Krishna waxaa lagu qarash gareeyay dabcan Sid Diiwaan Gashan 40 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan Krish waxay ka heleen 40 karoor, waa rekoord kale macaashka markii laga fiiriyo. Sidoo kaleetana Krish waxaa tigid u goosteen 19,617,000 oo qofood. Daawadayaasha qiimaha badan filimka Krish lacagtii uu soo xareeyay ahayd dabcan 72 karoor, muddo haatan laga joogo waqti ahaan 14 sano kadib waxay u dhigmataa 188 karoor, halka Koy Milgaya lacagtii uu soo xareeyay 47 karoor, muddo haatan laga joogo 17 sano kadib ay u dhigmataa 187 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhigantay labadan filim inay 100% iska dhow yihiin sicirka maanta haddii lagu jaangooyo lacagihii ay keeneen. Dhanka suuqyada caalamka markii aan filino, Krish wuxuu soo xareeyay sanadii 2006 4.43 milyan oo dollarka Mareykanka, Koy Milgayana wuxuu keenay 2.15 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxay ka dhigantay taxanahan ganacsi ahaan sare u kac xoogan inuu sameeyay qaybtii koowaad markii la barbardhigo qaybtii labaad. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan fiirina qaybta saddexaad ee Krish 3 iyo dabcan waxyaabaha uu ka tagay, filimkan waxaa la daawaday 1 November sanadii 2013. Waxay ka dhigantay dabcan 7 sano inay qaadato qaybta saddexaad ee taxanahan in la sameeyo. Mashruucan waa la sii ballaariyay. Hrithik Roshan iyo Priyanka Chopra way ku soo laabteen maadaama ay ku jireen qaybtii labaad ee Krish, halka dabcan Kangana Ronaldo iyo Vivek Oberoi lagu soo daray. Vivek Oberoi-na filimkan waxaa laga dhigay laadar weyn. Krish waxaa la saaray Sid Diiwaan Gashan, 3,500 tiyaatar ayaa la saaray filimkan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan wuxuu soconaa waqti ahaan 152 daqiiqo. Fariintiisa waa action, wuxuu ku furmay nidaamka loo yaqaan excellent opening ama bilaabasho heer sare ayuu sameeyay. Maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 18.93 karoor. Saddexda maalmood ugu horreysa wuxuu keenay Sid Diiwaan Gashan 49 karoor. Sidoo kale toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 121 karoor,
waxaa lagu qarash gareeyay 95 crore. Cimri ahaantiisana wuxuu keenay 475 crore. Miisaaniyad ahaan si xaddaaf ayuu sare u kacay sababtoo ah Krish wuxuu xambaarsanaa 40 crore. Krish Train waxaa lagu sameeyay 75 crore maadaama si casri loo sameeyay, 475 crore wuu soo xareeyay. In badan ayuu ka ganacsi badan yahay Krish, kaasi oo 72 crore keenay. Markii la eego qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan, waxay ka helaan Krish 3 97 crore ayay ka helaan. Waa lacag kale oo xaddaaf ah. Sidoo kale filimkan Tamiil iyo Telugu ayaa lagu daawaday luqadahaas, wuxuuna ganacsi ahaan dhankaas ka keenay 7 crore ibar ayuu ka keenay. Xilligaas ahayd lacag rikoor ah filim dabcan Bollywood ah oo luqadaha Tamiil iyo Telugu lagu daawaday. Filimka Krish waxaa tigid uga goosteen 20,819,000 qofood, waxay ka dhigantahay taxanahan midka lagu daawasho badan yahay inuu Krish 3 yahay. Sidoo kale markii la fiiriyo suuqada caalamkan, wuxuu kasoo xareeyay 8.72 milyan oo dollarka Mareykanka. Waa ganacsi kale oo aad iyo aad u sareeyo saddexda qaybood filimkan asiga ugu ganacsi badan suuqyada caalamka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Krish 3 lacagtii uu soo xareeyay 175 crore, 7 sano kadib waxay u dhigmataa 210 crore. Waxay ka dhigantahay marka dhan walba taxanahan in Krish 3 ugu weyn yahay markii laga cabir qaado tirada tigid u goosatay. Sidoo kale ta ganacsiga sicirka maanta haddii lagu jaangooyo iyo ganacsiga suuqyada caalamka uu ka sameeyay, sidaa darteed waxaa la dhihi karaa taxanahan marba marka dambe sar u kac xoogan ayuu sameynayaa ganacsi ahaan iyo daawasho ahaan. Mustaqbalka dhowna Hertig Roshan iyo aabihiisa ka shooshan markay la imaadaan Krish 4 waa hubanti dabcan ganacsi taariikhi inuu sameyn doono. Qorshaha haatan waxay ugu jirtaa markay xaalad hindi caadi kusoo laabato laga baxo bandowga dhibaatada dunida ka jirto in Krish 4 duubis lagu bilaabo. Sidoo kale haddii ay suuro gashana sanadka dambe 2021 ama 2022 filimkan la daawado, iyadoo dabcan Hertig Roshan hogaamiye uu ka noqon doono. Jilaayaalkan lagu soo dari doono silsilad dhexmaraya, 2 atriish ayaa filimkan lagu soo dari doonaa, iyo sidoo kale taladar awood badan. Hertig Roshan waxaa la sheegay dabcan ugu yaraa markii ugu yartahay 2 door oo kala duwan ama 2 waji oo kala duwan ayaa filimkan ku jiri doonaa. Sida caadigana doorkiisa super hero-ga ah uu anba qaadi doonaa oo caan ku noqday. Daawadayaasha qiimaha badan bal markaan aan fiirna saddexda imtixaanee caanka ee Koymilga, Krish iyo Krish 3 iyo abaalmarinada lagu qaatay. Sida caadiga Koymilga ayaa number 1 lama gaari karo sababtoo ah sanadii 2003 abaalmarintii Filmfare Awards midii 49 filimkan ayaa lagu aroorsaday. Sa Hertig Roshan iyo aabihiis wax walba ayaa filimkan ku qaateen. Hertig Roshan aabihiis markii laga fiiriyo wuxuu qaatay Best Director iyo Best Film ayaa lagu siiyay filimka Koymilga, halka Hertig Roshan uu ku qaatay Best Actor iyo sidoo kale Best Actress. Critics Choice wuxuu noqday atoori ugu horey taariikhda fanka Hindiya oo labada biladba isku darsada atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards bixiso, iyo actorka labaad ee loo arkay jilinkiis inuu fiicnaa ee aan mudnayn bilad la'aan in la dhigo, labadaba asaa isku darsada markii laga yaabo mucjisadii uu Koymilga ka sameeyay. Sidoo kale waxaa lagu qaatay filimkan Best Choreography ama sida dansiga loo sameeyo. Farax Qaan ayaa ku qaadatay, weliba waxaa lagu sii heestay Idar Jala iyo qaabkii ee dansiga cajaa'ibka badnaa u sameysay. Sidoo kale Udud Naariyan wuxuu ku tartamay heesta Idar Jala, asigana wuu calfan waayay. Sidoo kale British Cinema filmkan waxay ugu tartantay atirishada ugu wanaagsan way qaadan waasay. Sidoo kale Johnny Lever oo Soomaalidu yaqaanay Amadi, asigana shactiroola ugu wanaagsan ku tartamay filimkan wuu qaadan waayay, halka musicista ugu wanaagsan Rajesh Roshan Hertig Roshan aabihiis u tartamay, asigana wuu calfan waayay. Bal markaan aan fiirino filimka lagu magacaabo Krish 2006 la daawaday iyo abaalmarintii Filmfare Awards, Krish waxaa lagu qaatay 3 biladood ee lagu qaatay. Saddexda bilad waxay kala yihiin dabcan Best Special Effects ama muuqaalada dheeraadka VFX-ka loo adeegsaday cajaa'ibka badan filimkan lagu soo bandhigay ayaa bilad lagu siiyay Reer Roshan. Waxay kaloo ku qaateen Best Action sida cajiibka badnaa actionka filimkan loo sameeyey, iyo Best Background Score iyo muusigada gadaal ka yeelay si cajiibka badana Krish lagu yaqaano. Saddexdaas bilad oo dhanka technicalka ah ayaa lagu qaatay filimka Krish sanadii 2006. Inkastoo dabcan Hertig Roshan uu u tartamay atooraha ugu wanaagsan, aabihiis u tartamay filim sameeyaha ugu wanaagsan, sidoo kale Nasruddin Shah oo laadar filimkan ka ahay, asigana wuxuu u tartamay laadarka ugu wanaagsan balse wuu calfan waayay. Ugu dambeyntii markii aan fiir dhanka biladaha, Krish 3 ayaa ugu liito sababtoo ah filimkan wax bilada laguma qaadanin bilada shirkadda weyn ee Filmfare Awards bixiso. Markii la barbardhigay dabcan Koymilga iyo Krish oo bilada kala duwan lagu qaatay, bal markaan aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, qiimeynta sheekada IMDb ratingka iyo filmadan sidii sheekada loo ammaanay, Koymilga oo sanadii 2003 la daawaday 7.1 ayuu helay, 10 dhibcood wax lagu qiimeeyay, taasi oo ka dhigan fariin ahaan sheekadiisa inay heer sare tahay. Sidoo kale tan aad looga helo daawasho ahaan. Markii aan fiirino filmka Krish oo sanadii 2006 la sameeyay, asigana qiimeynta sheekadu wuxuu helay si wanaagsan ku celiyay, asigana qiimeynta sheekadu wuxuu helay 6.4 ayuu helay, 10 dhibcood waxa lagu qiimeeyay shabakada IMDb ratingka, waxay ka dhigantahay fariintiisa inay wanaagsan tahay. Sidoo kale markii aan fiirino Krish 3 ayaa ugu liita sheeko ahaan,
filimkan waxaa la siiyey 5.2 tobanka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay. Weli sheekadiisu way wanaagsan tahay ama average dhexdhexaad waaye, laakiin ma gaaro 1,7 dhibcood helay iyo Krish oo dabcan 6.4 helay. Waxay ka dhigan tahay marka Krish 3 sheeko ahaan ugu liito. Waxaa laga rajeynayaa hartaga Roshan iyo Abyss markay isku yimaadaan ka shooshan Krish 4 dabcan inay ka ilaalin doonaan. Dhaliilihii loo soo jeediyay Krish 3 oo lagu tilmaamay imtixaanahan midka uu sheeko ahaan ugu liito waxaa lagu kalsoonayaa marka ka shooshan oo nastay oo muddo 7 sano dabcan imtixaanahan diyaarin qaybta haatan uu soo wada 4aad hubanti ahaan in laga heli doono. Film sameeyaha Rugcadaagana dhowaan ayuu sheegay in dabcan qaybta 4aad ay noqon doonto midda ugu wanaagsan dhan walba ganacsi ahaan sheeko ahaan Hertiga Roshana sidii caadiga bilado ku qaadan doono. Nasiib wacan u rajeynayna qoyskan hal abuurka leh oo Bollywood kusoo kordhiyeen qaabka loo sameeyo sheekooyinka science fictionka, superhero-ga iyo technology-ga casriga iyadoo la adeegsanayo. Waxayna soo bilaabeen hal abuurkooda 17 sano ka hor, haatanna waxay rabaan horey inay u sii wadaan hal abuurkooda maadaama taxanaha Krish uu ka mid yahay kuwa ugu caansan ebed oo ay Bollywood ka la imaadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan isbardhiga aflaanta taxanaha caanka ah, intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo koymilgaya Krish iyo Krish 3 taxanayaashan midka ugu jeceshahay iyo sidoo kale sheeko ahaan midka ugu wanaagsan iyo saameyn ahaan saddexdan filimkan ugu saameynta badan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, dinaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.